فقير كالكال وأورسان فل أو تاجر بلشاد تمر تدرن وكتشر مجال ده الجيسا وحو حافظها كصور رياد دقة كردون أو راشنا استقوا قيبيا دديو دنيرا راشينكا سيابا كالكتسان أي أصور ريا حبناها أوركو حافظها أي كاريوني لدح مران إيقو أو غلان غلان كصور رينايا dadka qaar kood meheradaha ayay raashin buuran bishi ku balamiyaan oo ururkuna ka soo qaataa halka ay dad kalena lacag toos ah kaga qayb qaataan xaafadaha laba qaybood ma qabina marka urka waxa soo gala bishi qaar waxay bixiyaan kilo kilo kaariyo marka haysana marka xaafada waa dhex mara iyo marka ka horaysay aan ilaano bixinay ah in urur saasa jira xaafada ka samaysmay dadana aanu doonayn hawsha qabano kadibna saasa ku bixiyaan kuwaasi qolada kala laba qolo iyagu wax ka buuran bixiya marka la soo diraa qaar qurba xitaa joogo waxa la soo diray jiraan waa kilo kilo laba laba kilo qof walba sidii uu heli karo ayuu bixiya bil ka sanan u urayna cidii u baahanay jaarka ama xaafadahan aanu siina marka dadweynaha waxaan u sheegayaa inay is caawiyaan dhexdooda rashin kala soo uriyo waxaa loo qaybiyaa dadyow kala gedisan oo u baahan waxaana lagu soo xushaa inay dan yar yihiin inaanay shaqaysan karin iyo inaanay lahayn cid dar yeesha qofkan inuu haysan qofku ku tirsan yahay sida ay la soo biiliyo oo kale soo kale qofkan markay soo xaqiijiyeen inuu haysan inuuna awoodi karin inuu isagu shaqaysto uu yahay dadka shaqada yacni ka soo caajisay dad waaweyn oo kale iyo dad la xaadla markay yihiin oo kale soo kale wuxuu ogaaday dadkan inay dadka warhaya oo ku xidhana aynay jirin marka xaaladaha loo ku galay iyo rashinada iyo kawarhaynta oo isxil saaray kuwa noo kalkaaliya kuwa noo soo kalkaaliya kuwa noo keenayba meel kastaba laga keenay waanu u ducaynaynaa ilaahay xasanaadka dheerka ah u geliyo annagana dhadhama shifala ilaahay ha noo qadhigo imika sida aad arkaysaan waxaan raashinku u keenay maxamed oo ah million dollar oo buunkaada arkaysaanee kiradaada ku jira marka maxamed waa raashinkii oo rukiisa falka fakartata maanka oo ururka faqiir kalkaal oo runtii ah urur xaafadan xafladan ka aasaasan oo u kacay inuu maaragtay walaalahooda muslimiinta ah runtii danyarta ah aan helaynin cunto inay caawiyaan waxay kari karaan waa dhalinyaro runtii isku tagtay oo dadaashay oo runtii xaafadaha galaangalaan runtii ka soo ururiya ma aha raashin cid kale ay bixiso xaafadaha ayaa galaangalaan laga soo ururiyaa waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha runtii hawsha ka qayb qaata iyo walaalaha iyagu soo bixiya galaangalaanka oonu u ducaynayno in ilaahay uu qayb siiyo runtii sida warka aan ku hayo waxaa imanka faqiir kalkaal ay siiyaan 12 qoys oo runtii dad danyar ah oo xataa uu ku jiro dad maaragtay lixaadkii ilaahay ka qaaday oo indhala dad aad u jilicsan ayaa runtii ku jira fariinta halkan aan ka diray waxay tahay runtii guud ahaan dalkeena Somaliland iyo gaar ahaan runtii inta isla jaarka inay saxal ogaadaan laana jaarku xuquuqda ba isku leeyahay in runtii la is-ogaado oo la isxaal ogaado waa arrin runtii diinteenu aad u dhiirigelisay marka in barnaamijkan runtii waa barnaamij muddo soo socday oo meel kalena aan ka imanin galaanka marka la biiriyo oo uuraya waxaan ognahay buuruhu oo quruurux isku tagay uu marka qof kasta oo galaan bixiya galaankiisa marka galaan kale loo geeyo uu uruuraya wax badan bay noqonaysaa wax badan ba marka maxayd ay tari karaysaa taasna waa taas xaafada guud ahaan fariinta faray waxa weeye walaalayaal waa aragtaan maantiishiina ku aragtaan fadhiga ka kaca walaalihiina muslimiinta ee jaarkeena ah waynan kaal ogaanaa subxaana rabbika rabbil cizati camaa yasifuun haddaba ka qayb qaado khayrka iyo taa kulaynta danyarta ka qayb qaado wax yar oo aan adigana wax ku yeelayn wax badanna u taraya walaalkaaga baahan
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه.